nabadgelyo saaxiibyal kuna soo dhawaada wararka caalamka iyo Soomaalida qodobada ugu waaweyn ee warkayaga aad ku daawan doontaan waxa kamida markii ugu horeysay dawladda Turkiga oo si la yaab leh kaga hadashay guusha madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ku gaaray doorashadii ka dhacday magaalada Muqdisho caasimadda Soomaaliya iyo waliba guuldaradii ku dhacday madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ciidamada ADMIS oo markaasi bilaabay inay ka baxaan deegaanka ka tirsan gobolka Shabeellaha dhexe kadib guushii uu gaaray madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud haddaba xilligan maxaa ku soo beegay in ADMIS ay deegaano badan ay badeeyay kuwaas oo gudaha u galay ururka Al-Shabaab oo markaasi ka horjeeda dawladda federaalka ee Soomaaliya madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuudna wuxuu jawaab degdeg ah ka soo saaray go'aankii Biden ee Soomaaliya ee ku aadanaa in ciidamo uu soo dirayo Soomaaliya iyo weliba qaybaha dambe oo aan idinkugu soo gudbin doona Fahad Yaasiin oo ballantii uga baxay qeyre haddaba maxaa dhacay markii lagu jiray howlka doorashada maalmo ka hor magaalada Muqdisho intaasi daawad yar waxay ahaayeen qodobadii warka ugu waaweynaa markana waxaad ku soo dhawaataan iyaga oo fidsan aynu ku horeynay madaxweynaha cusub ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo wareysiga ugu horeeyay ee heer caalami ah siiyay wakaaladda wararka Turkiga ee Anadolu ayaa sheegay in Turkiga uu taabtay quluubta shacabka Soomaaliyeed maadaama uu saameyn muuqata ku leeyahay Soomaaliya Xasan ayaa 15-kii bishan waxay xildhibaanada ku doorteen magaalada Muqdisho caasimadda Soomaaliya isagoo ku guuleystay madaxweynaha xilka ka degaya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo sida aan sheegnay shacabka Turkiga iyo dawladda Turkiga waxay saameyn weyn ku leeyihiin shacabka Soomaaliyeed taageerada Turkigana waxay taabatay quluubta iyo maskaxda shacabka Soomaaliyeed taageeradaasina waxay ahayd mid muuqata oo la taaban karo waxaanay badbaadisay naf badan oo Soomaaliyeed ayuu yiri madaxweynaha cusub ee magaalada Muqdisho kula hadlay wakaaladda Anadolu Xasan Sheekh ayaa sheegay in Turkiga uu Soomaaliya siiyay taageero badan oo dhanka waxbarashada oo isugu jirta laga bilaabo dugsi sare ilaa heer jaamacadeed waxaana uu taageeradaas ku sheegay mid markaasi rasmi ah madaxweynaha la doortay Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sheegay in Turkiga uu tababaro heer sare siiyo ciidamada amaanka ee Soomaaliya Turkiga waxa uu soo saaray saraakiil tayo sare leh oo dhanka amaanka tababarka kuma eka oo keliya Turkiga dhexdiisa balse Soomaaliya gudaheeda ayuu tababar ku bixiyaa waxaana ciidamada siiya qalabka laga maarmaanka u ah fulinta waxaana ay ku soo barteen gudaha Turkiga ayuu yiri madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ugu dambeyntii yiri Turkiga waxa uu boos weyn ku leeyahay quluubta shacabka Soomaaliyeed ciidamada midowga Afrika ee ADMIS ex Amison ayaa isaga baxay saldhigii ay ku lahaayeen deegaanada Gololey ee waqooyiga magaalada Balcad ee gobolka Shabeellaha dhexe sida ay markaasii xog aanu ku helnay warar lagu kalsoonaan karo aan helnay ayaa sheegaya in ciidamada ADMIS ee Freysinka ku lahaa Gololey loo kala diray magaalooyinka Balcad iyo Jowhar Biicad iyo Mahaday oo ka wada tirsan gobolka Shabeellaha dhexe qorshaha laga leeyahay dhaqdhaqaaqidan ciidan ee ADMIS ay ka bilowday Shabeellaha dhexe waa in la xoojiyo ciidamada Burundi lagana hortago in mar kale uu soo laabto weerar la mid ah kii Al-Baraf oo aad loogu laayay ciidanka Burundi 4 bishan May ee kooxda Al-Shabaab ayaa deegaanka Al-Baraf ee gobolka Shabeellaha dhexe ku weerartay saldhig ay ku lahaayeen ciidamada Burundi halkaas oo si xun loogu laayay ciidanka ku sugnaa xeeradaasi Al-Shabaab oo gabi ahaanba qabsaday xeerada ayaa shacabka deegaanka u fasaxay inay balaaqeysaan agabkii yaalay xeerada waxaana ay ka furteen hub iyo gaadiid badan iyagoo diiday in ka badan 170 askari sida ay sheegeen dawladda Burundi iyo taliska Amison ayaa qirtay in weerarkaasi looga dilay 30 askari ciidanka kale nolosha ku qabtay wixii intaasi ka dambeeyay ADMIS waxay bilowday dhaqdhaqaaqay ugu gaashaamanayso weerar kale oo kaga yimaada ururka Al-Shabaab madaxweynaha cusub ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa soo dhaweeyay go'aanka madaxweynaha Mareykanka Joe Biden ku go'aamiyay inuu dib ugu celiyo Soomaaliya 200 oo ka tirsan ciidamada khaaska ah ee tababarka iyo taageerada siiya ciidanka Soomaaliya fariin lagu qoray barta Twitter-ka madaxtooyada ayaa lagu sheegay in dawladda Soomaaliya ay Mareykanka u aragto waddan iskaashi la isku halleyn karo la leh Soomaaliya marka ay noqoto baadi goobka Soomaaliya ugu jirta xasilooni ee dhinaca la dagaalanka argagixisada madaxweynaha Mareykanka Joe Biden ayaa markaasi shalay saxiixay amar 400 askari oo Mareykanka dib loogu soo celinayo Soomaaliya si ay uga hortagaan kooxda Al-Shabaab oo qatar weyn ku ah dowladnimada Soomaaliya saraakiisha militariga Mareykanka ayaa horey u sheegay in la dagaalanka Al-Shabaab ku wiiqay go'aankii madaxweynihii hore ee Mareykanka Donald Trump oo ciidamada Mareykanka uga soo saaray Soomaaliya ciidamada Mareykanka ayaa laga soo qaadi doonaa qaybo kale oo ka mid ah Afrika si ay tababaro iyo taageero u siiyaan ciidamada Soomaaliya ee dagaalka kula jira Al-Shabaab oo loo arko ururka ugu weyn uguna hodansan xiriirka la leh Al-Qaacida go'aankan ayaa looga dan leeyahay in lagu kordhiyo badqabka iyo wax ku oolnimada
ciidamadeena loona soo suurtageliyay inay taageero weyn wax ku oolaysiiyaan saaxiibadeena. Waxaa sidaasi tiri afhayeenka golaha amniga qaranka Mareykanka Andrini Watson oo ku dhawaaqday go'aankaasi. Tirada guud ee ciidamada Mareykanka ee Soomaaliya ayaa noqon doonta ku dhawaad 500 loona diray inay ka qayb galaan dagaal toosa, sida uu sheegay sargaal sare oo ka tirsan maamulka Biden oo codsaday inaan la magacaabin. Taa beddelkeedana ciidamada waxay la shaqeyn doonaan ciidamada Soomaaliya si ay u sugaan amniga shaqaalaha wasaaradda arrimaha dibadda Mareykanka iyo hay-adda USAID ee Soomaaliya, sida uu sheegay sargaalkaasi. Ugu dambeyntiina, waxaa shalay ama magaalada Muqdisho ka dhacay mid ka mid a doorashooyinka ugu xiisaha badnaa ee lagu tartamay xilka madaxweynenimo ee Soomaaliya, waxaana mar kale xilkaasi loo doortay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Xasan Sheekh ayaa ka adkaaday saddexdii musharax ee kala ahaa ee loo soo gudbay wareegii koowaad ee doorashada, kuwaas oo kala ah Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, Saciid Cabdilaahi Dani iyo Xasan Cali Qayre. Waxyaabaha laga diiwaangeliyey doorashadii ayaa waxaa ka mid ah in madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo uu diiday inuu tanaasulo ama tanaasul u sameeyo Xasan Cali Qayre oo ra-iisul wasaare u ahaa saddex sano iyo bar oo ka mid ahi shantii sane ee xukunka haya, sida ay ogaatay warbaahinta. Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa wareegii koowaad ee doorashada helay 59 cod, halka Xasan Cali Qayrena uu helay 47 cod. Xasan Cali Qayre iyo kooxdiisa ololaha ayaa markii uu dhammaaday wareegga koowaad waxay kulan la yeesheen Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, iyagoo ka codsaday inuu tanaasul u sameeyo, iyagoo u sheegay inuusan rajo badan lahayn islamarkaana uu codadkiisa ku taageera Qayre si uu u gaaro wareegga saddexaad. Maxamed Cabdilaahi Farmaajo oo la tashi la sameeyey Fahad Yaasiin Xaaji Daahir ayaa ugu dambeyntii ku gacansaaray codsiga Qayre, waxauna Farmaajo ku adkaystay inuu tartami doono wareegga labaad. Qayre ayaa la rumaysan yahay inuu wareegga saddexaad usoo gudbi lahaa haddii uu taageero ka heli lahaa kooxdiisii hore ee Nabad iyo Nolol, balse waxaa muuqatay in kooxdaasi aysan aqbali karin inay arkaan Qayre oo dalka madaxweyne ka ah, iyagana ay dibajoog ka yihiin. Go'aanka uu qaatay Farmaajo ayaa ugu dambeyntii sabab u noqday inuu fursad weyn helo madaxweynaha cusub ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, oo ka faa'iidaystay tanaasul la'aanta ka dhacday natiijada wareerkii labaad. Saddexda musharax ee uu wajahay Xasan Sheekh waxaa la rumaysan yahay in Qayre uu noqon karo musharaxa ugu loolanka adag. Si kastaba, Xasan Cali Qayre ayaa markiisa ka aarsaday Farmaajo markay isku soo hareen isaga iyo Xasan Sheekh Maxamuud, wuxuuna inta badan codadka taageerayaashiisa u wareejiyay dhanka Xasan si loo reebo Farmaajo. Qayre iyo Farmaajo ayaa kala tegay waqtigii dalka loo diyaarinayay doorasho kadib markii uu Qayre ka horimay sida uu rabo Farmaajo in doorasho la wajaho, waxaana xilligaasi la rumaysnaa in Qayre uu yahay musharax u taagan xilka madaxweynenimo ee Soomaaliya, waana taasi sababta in si aan dastuurka waafaqsaneyn xilka looga qaaday. Qayre waxa uu shalay muujiyey wacdaro isagoo helay codad ka badan intii la filayay, wuxuuna u muuqday inuu leeyahay mustaqbal ifaya haddii uu sii markaasi dhiso 4 sano ee soo socota. Magaalada Muqdisho, caasimadda Soomaaliya, ayaa iminka degan iyadoo markaasi laga soo gudbay dhaqdhaqaaqii siyaasadeed iyo arrimaha doorashooyinka. Guud ahaan, daawadayaal warkaad kala socoteen channelka waa nagaynta.